rayidkii waxay sidoo kale muujiyeen sida ay u garab taagan yihiin howlaha caafimaad ee bulshada u qabtaan isbitaalada muqdisho ka shaqeeya iminka iyagoo masala xusay xaaladaha adag ee ay ku shaqeeyaan waxaanay u hambalyeeyeen dhakhaatiirta kalkaaliyaasha iyo weliba shaqaalaha isbitaalada guud ahaan iyo gaar ahaan isbitaalka madiina iyagoo ku sii bogaadiyey inay sii wataan howlaha ay shacabka u hayaan aga xishooda allihiin haddow allayhaa wixii isbitaalada xiraaya oo dadkaas tabaalaysanoo dhibaatada ku dhacdo abaarta ku dhacdayo dagaalada joogtadaa ku dhaceen waa in laga daayo waxyaabaha qalqalka gelinaayo marka haddana waxaan aad iyo aad ugu maadnaqaynaa waxaan u ducaynaynaa dhakhaatiirta isbitaalka iyo shaqaalaha isbitaalka ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jisooda janno ka dhigo sababtoo ah isbitaalka annagu maanta aan aragnay dadka habeen iyo maalin ku jira dadka dhibaato inay u geystaan rabaa waa dad aan dameer lahayn waa dad aan soomaali ahayn waa dad aan rabin dadka sabanruurka inay gaaraan ummadda soomaaliyeed cid kasta oo dalkan wax ka rabta cid kasta oo mucaarad ama muxaafada waa in isbitaalada nabadgeliyaan isbitaaladu waa lama taabtaan brofesor maxamed yuusuf xasan oo ah agaasimaha isbitaalka guud ee madiina ayaa isagoo ku hadlayay magaca dhammaanba dhakhaatiirta iyo horudeenada kale ee isbitaalkaasi waxa uu ka mahad celiyey shucuurta wadalnimo iyo isgarabtaagga ay u muujiyeen isbitaalka ururada bulshada rayidka ah ee muqdisho isagoo ballanna ku qaaday inay shaqooyinka shacabka u hayaan halkooda ka sii wadi doonaan cabdinuur muude alcadaala telefishinka